qaar ka mid ah garabka haweenka xisbiga kulmiye magaalada Ceergabo ayaa hambalyo ballaaran oo ku wajahan guusha xisbiga kulmiye ka soo hooyay doorashadii madaxtooyada Soomaaliland u diray madaxweynaha cus ee loo doortay Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelici munaasabadan oo si ballaaran loo soo agaasmay laguna qabtay hoolka mushirarka mahuraan ee magaalada Ceergabo ayaa waxa ugu horeen ba halkaasi hadallo isku jira hambalyo iyo duco iyo waliba suugaan ay ku cabirayaan farxadda guusha xisbiga kulmiye iyo jawigii nabadgelyo ee doorashadu ku soo dhamaatay kasoo jeediyay qaar ka mid ah haweenkii doorka weyn ka qaatay guushii xisbiga kulmiye mar labaad ku hantay talada Soomaaliland waa u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kasta oo ay ku sugan yihiin dalka iyo dibaddaba waxaan leeyahay waynu guuleysanay insha Allah sanadaha dambena waynu guuleysan doonaa halkan ka hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee loo doortay jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelici waxaan kale oo aan halkan ka hambalyeynayaa komishanka qaranka oo hawl adag soo qabtay weynaheenii hore ee inoo soo shaqeeyay ee guusheyna kaga tagay ee dalka saamaxay hejay inoo wanaajay ee aynu maxay tahay dhitada inoo dhigay maalayno ee cunayno Allaah nabadgeliyo waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seelici Allaha la qabto cadowgeenana Allaha jabiyo Soomaaliland ha noolaato waxaan hambalyeeyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seelici waxaan leeyahay hambalyo Ilaahay xilka lagu weygbaday ha kaaga dhigo mid kugu fudud oo cadaalad iyo sinaan dadka ku wada xukuma Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seelici waxaan leeyahay hambalyo hambalyo madaxweynaheena cusub ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici waxaanu leenahay Ilaahay xilka haydiin fudaydiyo soo dhawaada waxaan kale oo halkan ku hambalyeynaynaa madaxweynaheena hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo aynu ku soo gootiyeyno waxaan mar walba xusid mudan hablaha sharafta leh ee qaar intooda badan halkan fadhido intii badayda kalena ay maqan yihiin siday u halgameen ee u ordeen eeni marnaba u daalin ee isku dayeen inay ku guuleystaan doorashada taasoo maanta aynu guushanayno fadhino ay horseedeen habluhu halkan waxaan hambalyo bogaadin uga dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi tamaan waxaan leeyahay heer kumee weyn guuleysanay guushii maanta xageenay soo raacday aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo wasiiradiisa waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seelici ay hobalay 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 xadaba horaan u riyooda yoo reer kulmiye ku yidhi horaan u riyooda yoo reer kulmiye ku yidhi ayaa dawlad wadi kara ayaa hogaamin kara ayaa hanana ayaa dawladena baaxadale ayaa lagu aaminaan Muuse Biixi ahayn Cabdiraxmaan Maxamed Xidiig telefishka caalamiga ee RTV Ceergabo